madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hoggaaminayay ayaa saakay barqadii hore hoygii uu degan yahay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif ku booqday isla markaana la yeeshay kulan hordhaca. Ugaaska ayaa soo dhaweeyay guddoomiyaha iyo wafdigiisa booqashada ay ku yimaadeen magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Iiraan, isagoona tilmaamay inay kulamo dhowr la qaadan doonaan intii ay joogaan wafdiga. Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar, wasiirkii hore amniga dowladda federaalka Soomaaliya, qaybna ka ahaa wafdigu hoggaaminaya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa faahfaahin ka bixiyay kulan. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Marka hore waad islaamaa baxda saxaafadda, waad islaamayaa. Marka xiga, awalan waxaan rabaa inaan idinkaga mahadceliyo fursadan aadna siiseen inaan la hadalno shacabka Soomaaliyeed. Waxaan halkan joognaa magaalada Baladweyne, waxaan imaanay shalay, waa maalinkii labaad aan joognay, ilaa Britain oo joogaynaa insha Allah. Waxaan u imaanay wafdi uu madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud uu hoggaaminayo, anaga aan qayb ka ahaa guddoomiyaha xisbiga nabadda iyo horumarka. Xisbiga arrimihiisu qayb way ka tahay, laakiin waxa ugu muhiimsan oo muhiimadda weyn aan u imaanay waxay ahayd in madaxweynaha uu la hadlo shacabka reer Baladweyne, isarkaan odayaasha dhaqanka uu la hadlo, ugaasyada, nabadoonnada, maxaa la yiraahdaa, dhammaantood uu wada arko, uu qaabilo, uu midmid ula hadlo. Saasaan u imaano, waana maalinkii labaad. Subaxan ugaas Xasan iyo madaxweynaha waa kulmeen, kulan horlac ay kulmeen. Maanta duhurradii ayayna ballansan yihiin insha Allah, wixii ka soo baxo oo dheeri ahna markaasaan saxaafadda la wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Marka si kooban waa arrimahan u soconnay, weli waa naga qabyo nooma dhammaan insha Allah, ilaa Britain waa noo dhammaan doonaa haddii ilaahay raalli ka noqdo. Mahadsantiin. Waxaa la filayaa in saacadaha soo socda madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxgaradka dega gobolka Iiraan ay kulamo qaataan. Shariif Cabdi Maxamed, Star TV, magaalada Baladweyne.